gudoomiyaha gobolka Saraar mudane Maxamed Cismaan Haaji Axmed ayaa waxa uu hambalyo u diray gudahaanba bulshada ku dhaqan gobolka Saraar bilashada bisha barakeysan ee Rabadaan awgeed. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saraar waxa uu ka hadlay dabkii khasaaraha maaliyadeed ee badan dhaliyay ee ka kacay suuqa waaheen ee caasimadda Hargeysa, isagoo sheegay in tiirayada la qaybsanayo gudahaanba bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Ugu dambeyntiina waxa uu tacsuud diray qoyskii shalay toole oo ilmaha yari kaga geeriyooday dabkii ka kacay gurigooda kaasoo ku yaalay deegaanka Kirro ka tirsan gobolka Saraar. Waana kan gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Haaji Axmed oo arrimahaasi ka hadlaya. Ilaahu maalla subxaana wa tacaala kulley waxa maanta dee noo bilatay bishii barakeysanayd Ramadaan oo runtii laga wada soomay dhammaan caalamka Islaamka oo dhan iyo gaar ahaan wadankeena Jamhuuriyadda Soomaaliland. Gaar ahaan waxaan aad magaranaysaa dee ugu bogaadinayaa Ramadaantan uu soo dhaweynayna soo dhawaanaya bisha khayr kale in laga faa'iidaysto oo runtii amaasha wanaagsan iyo sadaqaadkiina dee la sameeyo ayaynu runtii u diyaar garoobaynaa dhammaan dadka ku dhaqan gobolka Saraarna. Dee waxaan runtii farayaa ina bisha Ramadaan runtii cibaadada iyo allabariga iyo runtii ay badsadaan iyo sadaqaadka halkan iyadana runtii tacsii tiiraanya la uga dirayaa masiibadii ka dhacday suuqii ganacsiyeedka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee caasimadda Hargeysa ay waheen. Runtii khasaare maxalli leh oo ganacsi oo maalkii runtii 30 sano la tabcayay runtii uu dab haleelay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa walaalaheenna runtii masiibadaasi ku dhacday in cawl san oo khayr qaba runtii Ilaahay siiyo, inaguna inaynu isu gurmanno walaalaheenna magaranaysa haddee taageerno ayaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhaqan caasimadda Hargeysa, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, ciidamada kale duwan ee qalabka sida oo runtii iyo gurmad la xadlay runtii ka galay hawshaasi. Waxaan kaloo iyadana runtii iyagana u mahad celinayaa booyadleydii iyo dhalinyaradii iyo runtii cagafyadii iyo dadkii aan u kala harin in hawsha dabka ka kacay caasimadda runtii la baktiiyo. Waxaan kaloo mahad celinayaa isagana maayarka caasimadda Hargeysa. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa deguul ka gaadhay runtii ciidanka dabdamiska qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan kaloo u mahad celinayaa iyagana kuwii kasoo gurmaday Berbera iyo Wajaale. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowlad deegaanada deegaanka Soomaalida oo runtii gurmad degdeg ah oo runtii ina soo gaarsiiyey. Horta waxaan kaloo iyagana runtii iyagana halkan aan iyagana runtii aan dee uga tacsiyadeynayaa shalay toole gobolkayga Saraar, khaasatan magaalada Kirir iyagana waxaa dab ku qabsaday qoys reer miya oo runtii ilmo yari halka iyagana kaga dhintay dabkaasi oo runtii wixii guriga agab yaalay ilmaha yarba dee iyo xoolo meesha dee ku xidhnaa iyaguna ay runtii ay halkaa dee ku basbeeleen. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay samariye inaan ahlaydinka siiyo cawal khayr qabana Ilaahay haydinkugu bedelo. Jaamac Boodcade, warbaahinta qaranka Soomaaliland, Caynaba.